أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسود هذا ورك صباحنا مع أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتاي سبسكرايب سار كميل كفر الدور كي قدن بيه وصباحنا ما أحد أخذ بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلتشوك حق حساسي الرب لأو وركسو ساري مسؤولية دا أو شالكو وريجي مدهوينا وقت يسادة ماذا فرماجي إسلام مركاسيني كو هنجبي إن دالك أو قلين دونو دورش حلال أهي ريز الوزارة حكومة دا حلقارسين تا محمد حسين الرب لأو رشير جرائد كو قبت مقالة دا مقدشة أيا أغو هرين مدهوينا فرماجي أغو مهد علية سيدة أو أغو وريجي مسؤولية دا أرمها دورشوين كدالك وحا أو يري وحان أو مهد علين يا مدهوينا فرماجي أو موجيي تناسل حوغن وحان أغو مهد نقيا إن أنيغا إيا حكومة ديدا أو نغوسو وريجي هولها dorashooyinka anigoo rajaynaya inay ku guuleysato gudashada mas'uuliyadaasi muhiimka u ah masiirka dalka una maareyno sida ugu wanaagsan ayuu yiri Roble Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale xilibanada golaha shacabka uga mahadceliyay in sida ay u dhixgeliyeen codsiga madaxweynaha ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 September xukuumadu waxay sida ugu dhaqsaha badan u soo bandhigi doontaa qorshaha doorashooyinka amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka ayuu hadalkiisa ku sii daray Roble sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in uu dhawaan ku casumi doono madaxda dowlad goboleedada dalka in ay ka soo qayb galaan shirka madasha qaran ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka sidoo hadalku u dhigay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa faray ciidamada qaranka in ay ku laabtaan xiriyahoodii oo aysan ku milmin siyaasadda dalka isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta in ay ka fogaadaan hadal ama ficil kasta oo aan caawinaynin xasiloonida dalka iyo wadajirka shacabka si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo laga dareemay firfircooni ayaa iminka waxa uu yiri waxaan qabanaynaa doorasho cadaalad ah aan meelna u jeerin isla markaasina musharaxiinta mucaaradka siyaasiyiinta dhammaan ugu baaqay in dalka xasilooni ay ka dhacdo sidoo kalena waxa uu yiri sida uu dhaqsaha badan waxaan casumaynaa madaxda maamul goboleedada dalka sidoo kale hadalkii shakiga abuuray ee farmaajo ee ahaa amniga doorashada ayaan ku wareejinayaa Roble ayaa yiri amniga guud iyo tan doorashada ayaa noola xir saaray ayuu yiri taa ayaa meesha ka saaraysa shakigii ahaa in farmaajo uu ku wareejiyey keliya amniga دورشوينكا بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بعد ميديا آدي هذا أمه سنتهين رنتي مانت وحي هيد مالان تاريخي أه كودة بشي مي لابدو كون لباتيني كودة رنتي بارلمانك قولها الشعب جمهورية فدرال الصوماليات قوانك مسيري إيقاتين رنتي وحو أها قوان آدي آد أمهم سن إيدو مانت مرحلة دلك ومراي أي تهاي مرحلة آدي آد رنتي ودباتي سن الشعب كي صوماليات ودباتي سيهين runtii wixii dawladnimadii aan ka soo bilaawnay tan iyo arta 20kii sano hadda leeg yeelay runtii ayaa waxay af ku saartay in ay dhibaatoodo ay dib u noqoto iyo shaqooyinkii adka ee runtii la qabtay ee geed socodka ahaa oo marba meel uu marxalad uu soo maray oo xaqiiqdi maanta qarku u fuulay inuu dib u laabto runtii waa arin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii xaqiiqdan soo dhaweynayo waxay ahayd doorashadan doorasho dadban doorashadii number 30 oo la saxiixay 26-dii oo baarlamaanka martay September xaqiiqdii in lagu laabto waxaa loo arkay maslahad ee baarlamaanka wuxuu soo maray oo saxiixay arrimahan doorashada saddex sharci oo sharcigii doorashada oo qofii cod ahaa suurtagal waayay iyo sharcigan oo 17 September oo heshiis siyaasadeed ee maamul goboleedada iyo madaxweynaha ay gaareen oo ahaa iyo doorashadii oo jiheynta oo markii dambe markii la qaateen dhibaato ay keentay runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka dhammaantood ee xilbanaanada ay garteen in qodobkan oo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo loo arkay in la qaato runtii waxay tahay maalin taariikhi ah oo runtii oo guul ummada Soomaaliyeed u soo hoyatay xaqiiqdii fursadan waxa ugu faa'iideysanaya waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in Soomaaliya marxaladan ay gaarto runtii xaqiiqdii wajiga noocaan ah ay yeelato caasimadii quruxda badneed ee caasimadii ummada Soomaaliyeed iyo ciidamadii waqtiga badan lagu bixiyay
ciidamadii juhdiga lagu bixiyey oo walaalaha ahaa oo furunta hore ku jiray wada dagaalamayay oo cadowka la dagaalamayay maanta in ay laba dhinac ay noqdaan runtii waa nasiib daro. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Daahir Amiin Jeso in fursad la siiyo. oo diidayay extensionka waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan waxaan u tacsiinayaa mustaqbal media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maadaama uu kelmaddaas aad iyo aad u dhibsaday laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu waa dhammaaday ama ha rabaa amayuu rabin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka danta dalka iyo dadka waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha hirshabeelle oo markii u dambeeyday saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin noqdayna meeshii uu ku waana qaatay keligitalisku waxaan dhegaysanaynay khudbada keligitaliska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday farmaajo wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni wuxuu eedda ku soo wareejiyey sidaan hore idinkugu sheegay baarlamaanka golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray maalintiina meesha waa ka sheegnay go'aankana isagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda mursalna isagaa soo adeejiyo yidhi ordaha laba sano igu dhufta laba sano lama aqbali karo waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed u sheego kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda ha la aado nabadda qof walbaa rabta laakiin nabadda ninka ka shaqeeyey nabaddarrada waa ninka laba sano oo sharci daraa raba inuu qaato waa ninka raba beebaha dowladda turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay waxaa muhima in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey uma noqon karo commander in chief wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliye guud commander in chief u noqdo waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay ma aha kan doorashada keliya kulli inta kalena in ra-iisul wasaaraha loo dhiibo lambar labo waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey si teendhada afisyoona loogu laabto midda saddexaad arrinta ku saabsan oo ummadda soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran waa in ummadda soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darraa ay dhali karta labaatan sano gardarro ah labaatan sano kalib dib intii la burburi lahaayna hadda intuu fudud yahay in layska qabtaa fiican waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka waxaad ilaaliseen sharciyadda yuusan keligitalisku been idiin sheegin beerlaxawsiga kelmadaha macmacaan marka aad runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego markuu xukunka boobayo ma sheegayo markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo kelmaddayda u dambaysa waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan dalkan dastuur uu ku taagan yahay qori qof wata kuma taagna qori la soo baryo kuma taagna mid qabiil kuma taagna dastuurka aan ilaalino dastuurka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday hadduu laba sano xaq u siinayana difaac hadduu xaq u siinayninna ka leexo aad iyo aad baa u mahadsantihi calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.